موسى بيحي عبدي مدح بنا سوملان او قاطي تلاكا حنونكا كورونا فيريس هي سوملان ايا بلشد ديغانكا سيكولادا دارمي اني سيو دي جرو وخاطان تلاكاني موسى بيحي عبدي او هادل كيس سيواتا ايا وحا او شيغي اني فايدة بدن اولي هن تلاكاني لونا باهن يهي اني قاطو عيد والباء او كوسوغن ديغانا دا سوملان وحونا ومهد علي شقالها وزارة كالدقون اي ديان كاسي قارهان وزارة عافما كسو مالن وحونا شيري إني سوبا ديان تلالكاني ترد اي نوات مدوا يرتا ايوا بلو لكو حان رجينا هديا لأي لهذا إنو ترد اكو دقاني نحصوها الله انت تنسع اوتو واغو ما حدق إن وزارة عافما كديار قروو هسيدا قرشي سنة او ديار قودي تلالك وروا قاتي وحلقا بغضا ماله marka lagu durayna dareemay sidii gacanta in lagu durayeen kale wax alle wax shaki ah u leeyahay ma jirto adduunka waa isfuraacsay marka dadka shakiga qaba eera waxba qaldan haday mareekanta iyo haday yurta waxa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bari aad waxo yare 80% wax tar leh sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashano daaq iyo iib waxaan halaba inaan soo badsano tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha taana gadaal qorsheeda waxa keri doona wasaaradda caafimaadka ayaa wada oo mid gaaban ku soo saar doonta tiradeen u baahanahay ee la doonayo in laga talaalo dadka si baalka looga baxsado waa inaan gaadhnaa oo hadii lacag loo baahdo waynu heli karna qaar ahaan sekedeeno quraan ugu filan inaan maanta dadka ku badbaadino hadii dadka sekeed samaynta isugu geeyay in lagu iibsado arintan talaalkan uu ka badanaya taasina gool doono hadii la ilaahdo ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa roobkii inuu ilaahay abaarta naga saaro iyo cudurrada aad iyo aad waxaanu ugu dadaalaynaa dhibaato badan buu cudurka inagu hayaa uu soo laba kacleeyay xoog buu socdaa maalin walba tacsida iyo xabaal aan ka galana waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baaro oo la ogaado hadduu hayo cudurka koofirka si aaskiisa iyo sida loo habeyn doono loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo dhibaatooyin haysta waxa weeye qofku uu bukoonayo uu dhintay baa la odhanayaa lama hubo in uu dilay isagiyo kale hadduu cudurkani dilay intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gashay khatar ku jirta marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsado in la baaro oo haddii cudurka laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska maydka qofkii koofku dilay taasaana imika dhibaatooyin ugu haysa guriga lagu haysta la sheegay waxaan ku dhiirinayaa in qofka buka ee aad xanuunsanay la baaro haddii uu koofid noqdo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka si inta ehelkiisa ahee jecel ee u dhowe aasa meelasa ay u badbaado aad iyo aad baan mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullah maxamed mudaacad raadiyaha telefishinka city jawhar